mas-uuliyiinta premier bank ayaa hotel ambassador ee magaalada hargeysa kulan afur ugu sameeyay culimada diin ganacsato iyo xubno ka mid ah bulshada kulankan oo la xiriiray sida uu shaqeeyo bankigani intii kulankani socday waxa laga jeeday hadallo kala duwan qoraytina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha premier bank abdiraxmaan sheekh xasan oo tilmaamay in bankigani ku shaqeeyo nidaam islaamiya sidoo kalena laga leeyahay somaliland isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi qodobka koowaad oo ah in bankiga premier bank uu yahay bangi islaamiya oo ku shaqeeya nidaamka bangiyada islaamiga ku shaqeeyaan taa macnaheedu waxa weeye adeeg kasta oo maaliyadeed uu banku bixinaya waa adeeg ku salaysan hanti uu ama u iibinayo macmiilka ama uu kula shuraakoobayo bangigu dad badan baa kaarka aanu ishiib garayno ama kaarka aanu macaamiisha siino ee master kaarka si qaldan laga yaabaa inay u fahmeen ama ay waayu tarjunteen marka qodobkaan doona ina isla inaanu sharxna waxa weeye kaarkaanu bixinaa waa dhibit kaard oo macnaheedu yahay macmiilku lacagta accountka ugu jirta ama xisaabta premier bank ugu jirta marka lacagtii accountka ugu jirtay ayuu qofku isticmaalayaa dad badan baa marka waxay isku qaldayaan credit card iyo dhibit kaard yani credit cardka waxa weeye qofku waxbaa la deyminayaa dhankooda waxaa halkaas ka jeediyay hadallo kala duwan gudoomiyaha banka dhexe ee somaliland maxamed cabdi ibraahim gudoomiyaha jaamacadda beder mubaarak iyo sheekh ciise waxaana yidhaahdeen bankiga dhexe marka laga tago bangiyada kale waa bangiyo islaamiya runtii laakiinse nasiib wanaag fikraddii waxaa si aada u qiimo badan usoo dhaweeyey bankigan premium bank ayaa aada usoo dhaweeyey sidiina runtii broceskan ku bilownay premium bank waxay aqbaleen inay bixiyaan lacagtii maalgelinta ahayd oo runtii ah lacag bilaash ah aan dayn ahayn oo ardayda ay siinayaan bangiyada islaamigu markaan kusoo dhawaano waxay ujeeday u taagay waxa weeye waxay bedil ka yihiin oy bedelayaan bangiyada ku shaqeeya dulsaarka haddii waay qaldaynin ijcal baynaka bayn mutawaca wajcal baynaka wabaynaari mutawacan sheekh asan hoosgelina sheekh ciise iyo raggaa boorka idinka idiin taallaa ilaa si sana premier bank waxaa magaalada hargeysa laga furay sanadii 2015kii sanadii 2016kiina wuxuu ruqsadda uu ku shaqeeyay ka helay banka dhexe ee somaliland bishii shanaad ee sanadkana waxay iridaha loo furay xaruntiisa hargeysa uu ka qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan saylici waana bankii saddexaad ee ku shaqeeyay nidaamka islaamiga ee laga furay somaliland cismaan axmed cismaan star tv hargeysa